xirweynahan waxaa si wada jira u qaban qaabiya hay-adda maalinta musiibooyinka qaranka soomaaliyeed ee sodma iyo jaamacadda muqdisho waxaana shirkan lagu soo bandhigay daraasado lagu horumarinayo u adkeysiga abaaraha fatahaadaha soo kabashada soomaaliya ee dhanka musiibooyinka ay sababaan iyo hirgelinta istaraatiijiyado lagu maareeyo khataraha iyo tacadiga ka dhasha musiibooyinka shirkan maanta waxaa soo xiray gudoomiye ku-xigeenka koobaad ee golaha shacabka sacdiye yaasiin xaaji samater وحانا ما كغيب غلي وزير ذا بيراها إيا ورابك حكومة محمد حبد حير ماريا شركة ما وحا صوحر يقدوم يكو حيغان كوباد شعب سعدية ياسين حاج السمنتر وحنا كغيب غلي وزير كا بيراها إيا ورابك حكومة محمد عبد حير ماريا يقدوم ياها يادا مارين مظلم محمود معنى عبدالله ودوم يكو حيغان دكتور أحمد عبد آدن guddoomiyaha jaamacadda muqdisho culumo aqoon-yahano iyo marti sharaf kale guddoomiye ku-xigeenka hay-adda maariynta masiibooyinka qaranka docor axmed cabdi aadan iyo guddoomiyaha jaamacadda muqdisho ayaa sheegay in shirkan ay ka shaqayn doonaan in uu sanadla noqdo iyagoo u mahadnaqay dadkii madashan ka soo qeyb galay maan rajeynaya inaan duruus iyo khibrad ka faa'iidnay sannadaha soo socda iyo cilmibaarisada soo socdana ama kulamada ama shirarka soo socdana ay noqon doonaan kuwo كسيدان كسيفيان إن أنا أبا بلو أنا قابن قابن أيان رجينيا هذه بعد مرة بعد إنكم هاد عنا دمانتين وهاد ما سنتين كسوق لكن وحن هذه آد وجم هاد علينا هي أه لبضع جدي أه لبدا هي أدود صدمة يا جامعة مقدشو اللي آه حذي بلاد آه هذا تكتي برنامج كان ka shaqaynayey ilaa aynu saacaddan soo gaadhno xubnahaas aada iyo aada iyo aada ayaan ugu mahadcelinaynaa aad baad u mahadsan tihiin ilaahayna haydinka abaalmariyo fii miisani xasanaatikum ilaahay haydin saaro waxaan kale oon mahad aad iyo aada u ballaadhan u soo jeedinayaa cilmibaadhayaashii iyaguna soo diyaariyay daraasada intii soo diyaarisay cilmi baadhista intii kale ee garab taagneyd ugu rofoorkeena fgudoomiye ku-xigeenka koobaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalk soomaaliya sacdiye yaasiin xaaji samatar iyo wasiirka beeraha iyo waraabka xukuumadda federaalk soomaaliya maxamed cabdi xayr maareeye ayaa si weyn uu bogaadiyey shirkan walaalkay maxamuud maalinkii la magacaabay xafiiskii ugu horeeyey waxaan u maleynayaa dadka mas-uuliyiinta qofkii ugu horeeyay oo ka qeyb galay oo tegay ayaan kamid ahaa meesha meesha ay fadhiyeen iyo sida ay ma aragtay maanta meesha ay joogaan sodma ay mareyso run ahaantii soomaalida innaga mana iscorag garana waa mahadsantaha qofka lama dhaho marka inaan dhaho sodmo aan u mahad celiyo magacaabistii maalinkii guddoomiyaha la magacaabay meesha ay joogeen iyo hadda meesha ay marayaan waxa aan rabaa oo kale

oo dadka aqoonyahaniinta isu keenaan oo yacni xogta uu soo bandhigay ninkan wiilka ugu e, dambeeyey dowladdu aaday ugu baahan tahy wasaaradaha dowladdu haddaanu anaka nahay wasaaradda akrkatirka hadday tahay wasaarada eera wasaaradda beeraha wasaaradda tacliimta e, waxbarashada wasaaradda arimaha gudaha e, wasaarado xogtan aada ugu baahama

مودن د ډیرګلین مودن آه ان لا اماره مودن وحا چلان لها انات گعمه سارتان مارت فکریدا جامعات د نورو نقص جامعات علمي باريس ورډد وخباران او لوګو ډیرګلی او كان ای ان افكا وح لوګو ګورو او تلاوات تلا مهمة ويان وانا د تل مهم ویان وان جامعات د وح لوګو تلګلی وی جامعاتو ای جامعات وح qof waxaa loo diyaaranaya inu asagwasoo saaro afkaar keeno taas waa mid tan kale marata sodma ayadana o ku dadaaleysa inay barwixeeda cilmiyeyso oo laga baxo waxaan debdemiska ah xaggay ka yeertay xaga ka yeertay agafatahaad baa la sheegay abaar baa la sheegay arrimahan runtii tirada badan oo debdemiskaa laftooda in laga gudbo oo qorshe iyo aragti loo gudbo taasna ma imaanayso haddii wax aan la cilmiyeynin marka cilmi baaristu waxay keenaysaa in hay-adaha dowladdu ku shaqeeyaan cilmi ku shaqeeyaan qusho ku shaqeeyaan lagana gudbo arintan wakhtiga qaadanaysa dhaqaalaha qaadanaysa oo ah debdemis joogto ah oo aan kala go- lahayn marka waa bogaadinaya shaqada meesha ka dhacday haddaba adeegsiga kaarka maybung waxaad ku heli kartaa adeegyo bilaash ah sida p o s iyo adeeg qiimo dhimis ama lacag celin leh sida e commerce mybung limited waxa ay heegan u tahay afar labaatanka saacadood xalinta cabashadaada wixii faahfaahin ah nagala soo xariir lamberada shaashada ku xusan